wakiilo ka socda dowladda federaalk soomaaliya midooda afrika qaramada midoobe dalaalka ciidamadooda ka joogaan dalka iyo beesha caalamka ayaa looga hadlay mustaqbalka ciidanka afrikaanka ah ee jooga soomaaliya shirkan waxaa diirada lagu saarayaa howlgalka wakhtigiisu dhammaadka yahay ee ku suman koob io soddonka abriil labada kun labaatan i afarta ee atmis waxaa laga yeelayo qeybta cusub ee loo guurayo eu som iyo caqabadaha u baahan in laga gudbo dhanka dowlada federaalk soomaaliya waxaa ku matalayay shirkan la tiliyaha dhinaca amniga qaranka xuseen macalin maxamuud waxa uu madasha ka sheegay qorshaha dowladda ay u dajisay si ay ciidamadeeda ula wareegaan mas-uuliyada ammaanka xubnaha ka socdo midowda afrika ayaa ku dhowda madasha ka sheegay waxyaabaha asaasiga u noqonaya howlgalka cusub maadaama qorshihuu yahay in la dhumo ciidamada badan islamarkaana askarta kooban ee hareysa la shaqeyn doonaan dowlada federaalk soomaaliya dalalka ku deeqay ciidamadan afrikaanka ah ee jooga soomaaliya ayaa doorkooda ka hadlay qorshaha cusub ee howlgalka waxaana gunaanidkii la dhageystay wakiilada ka socda qaramada midoobay sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan ilaa inta laga gaarayo dhammaadka sanadkan kua waxaa sii joogtaha usii socon doona kulamada looga arinsanayo mustaqbalka ciidamada afrikaanka ah ee jooga dalka laga soo bilaabo horaantii sanadkii la kun i toadii iyadoo oo uu jiro isbeddel dhinaca amniga ah iyo horumar ay sameynayaan ciidamada soomaalidac b aq